omishnka doorashooyinka qaranka jamhuuriyada somalilan ayaa maanta si rasmiya u shaaciya jadwalka ololaha doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka somalilan komishanka ayaa sheegay in ololaha doorashada madaxtooyada iyo asaxaabta siyaasada somalilan la bilaabi doono oktoobar waxaana jadwalkan ku cad in ololuhu socon doono <imitation> mudo sade iyo labaatan <imitation> maalmooda xisbiyada iyo ururada mid kastaaba uu yeelan doono saddex maalmood oo kala duwan kuwaas u ka haysan doono guddiga doorashooyinka somalilan ayaa si gaar ah waxay u sheegeen in saddexda cishay ugu danbeeyo ololaha ay qaadan doonaan saddexda xisbiqaran ee somalilan oo ugu horreeyo xisbiga wadani kuna xigi doono kulmiye uguna dambayn doono xisbiga ucid sidoo kalena waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka somalilan ay maanta kulan la yeesheen qaar ka mid ah culimaawdiinka somalilan kulankan ayaa lagu sheegay inuu daaranaa duco iyo dardaaran ku waajahan doorashada همس حيت سي بي تي في هرغيسا